kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida aad ka joogtaan oo mar kale iyo xubinteenii faaqidaadda waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa maamulka muuse biixi ayaa ciidamo xooggan waxay soo dhaabeen xuduudka og halkaas oo ciidamo maalin hore laga bixiyey magaalada laascaanood ay ku sugan yihiin waxaa kaloo qodobkan wararkeena aan ku soo qaadan doonaa cabdimadoobe ayaa saaka hanjabaad xooggan xalay yuu u diray maamulka s l m wuxuuna sheegay in ay qabsan doonaan magaalada burco sidoo kale wararku waxay sheegahayaan beesha ogaadeen in ay iyadana dhinac ka soo hanjabtay dagaalkana ay soo geli doonto haddii laga maarmi waayo qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa rabbi hadduu idmo dhinacayga midig waxaa fadhiya saaxiibkay gooni oo isha ku hayay barnaamijkan noona falanqaydana gooni ou soo dhowow marka hore maamulka muuse biixi ciidamo aada u xoog badan ayay soo bandhigeen kuwaas oo magaalada og lagu soo uruuriyey waxayna mar labaad qorsheynhayaan in ay weerar xooggan ay ku soo qaadaan meesha marka horeba laga kiciyey goojacate sead u aragtaa horta mahad waa mahadsan tahay arrintani nuuxtani iyo ciidamadiisa iyo wasiirkaahin iyo xildhibaanada waxay soo gaareen meesha la yidhaahdo og halkaas ayaana ciidamo dhowr boqol gaaray lagu soo bandhigay oo tababar inay soo dhammaystaan lagu sheegay marka waxaa shalay imaaday faysal calwaraabe iyo rag kala imaaday ayagoo markaas ayaguna sheegay inay dagaal geli doonaan marka somaliland waxeeda dhoola tus ayay u badan yihiin maadaama maalin ka dambeysa ciidamo soo bandhigayaan saraakiin lasoo bandhigaya wasiira la keenaa xildhibaana jidhoora tegaya waxaasoo dhan waa iska bool xofto laakiin ciidamo way keeneen dagaalna way rabaan inay galaan laakiin maxaa ka horreeya waa ssii qaatumo halganka ay soo gashay dagaalkii ay ku jirtay toddobada bilood ilaa sideeda bilood ee ku jirtay meesha laysla soo gaaray heerka ay baasha marayso waa loo jeedaa muuse biixi waxaa lagu sheegaya maalintu og soo gaaray ilaa iyo hadda in xaaladiisa caafimaad ay soo wanaagsanayn xataa talada hadda dalka maxaa layihaha nimanka layihaha somaliland taladooda xataa waxba kuma laha oo asagu wax banaan joog ayuu ka yahay maadaama xaaladiisa caafimaad ay wanaagsanayn bresher ka qaada wixii arrin oo koomo inoo galay ku dhawaada markuu arkay ciidamadii kale farxaday gaadiidka waaweynaa oo meesha joogin b m yadii la waayay wixii o dhan oo maqan kaariyaashii ma lahan maxaa ladhaha maxaabiistii nuuxtaani maxaa ladhaha isaga bis hargeys ku sugnaa ayaa ka badbaaday saraakiin shakale gudaha la dhigay way xiranyihiin qaar dhintay qaar dhaawacmay ilaa iyo 400 oo meyd ah ayaa maxaa ladhaha lasoo aruurinaya ilaa hadda duurka laga aruurinaya dhimashada iyo dhaawaca ilaa iyo 600 isku gaarayaan taas marka waxyaabahaasoo dhan ku wareerooday wuxuu aamini waaye noqotay marka arrinta hadda marka hadda qorshaha jiro iyo nuuxtaani imaatinkiisa waxay keenaysaa inay dagaal u diyaargaroobeen ss qaatumana mar hore diyaargarowday waxay sheegtay inay guumees usan kontaroolkooda ahayn cadmadoobe waxay sheegay inuu guumees kontaroolkooda saxda u yahay burca duleedkeeda libangaatama meesha la yihaahdo ayuu yidhi kontaroolkeena saxda ah ama xuduudka somaliland ala wadaagna waa halkaasuu yidhi marka labada dhinacba dagaal ay isugu hajabayaan nuuxtaani ciidamada faraha badan uu soo bandhigay waa aragnay waxaawaaye dadka bilaawga muuqaalka ay ku daawadeen sida marka un ku bilownay marka waxaa la dhihi karaa dagaal meesha uu ka dhaca laakiin yaa guuleysanaya laisweydiina ssi qaatumo way ka moraal badan yihiin sidii hore way ka ciidamo badan yihiin xalay ciidamaa kasoo baxay gaalkacyo oo soo gaaray maanta laascaanood kuwo kale waxay ka imaadeen buhoodle iyo degano kale ciidamada waa sii badanaya marka muuse biixi dad aan midaysnayn iyo qabiilada isdagaalayo habar jacle iyo garxajis gooni ay soo dagaalayaan maxaa la yihahdaa dadka habar awal iyo miis fahansano iyo maxaa la yihahdaa habar jacle waxay waa kala socdaan siyaasadiiya kala lumisay taageero ma haystaan jabhad gacalliwax ku jirto waa aragtay jabhado kaleo s n m iyo wax kale la sheegayo gacalliwax lagula dagaalaya la sameeyey marka muuse asaga xaaladiis halis tahay ciidamo aan qalbiga ka midaysnayna dagaal ma galayaan maado waxaan arkaynay oo kameradu ay qabanaysay ciidamada maanta lagu soo ururiyey og ayaa og gaadhiyaal waaraadyo waaweyn lagu wado qayb ka mid ah oo inta gaadhiga ka dhaceen baxsanhaya oo asagoo fakanhaya lasoo celinaya marka taas waxay ku tusisaa inay yihiin dadkan dad lasoo khasbay oo dhallinyaro ah oo dadkii suuqa joogay oo lasoo ururiyey dhallinyaradii wax baranaysa kuwa qaadadka iska cunahayay kuwa xamaalinayo intii lasoo ururiyey la rabo in dagaalka xoog lagu geliyo maadaama laablakac uu waxooda uu yahay ayna kasoo waaqsan laayihiin dhibaatadii kasoo gaadhay magaalada laascaanood iyo jabki ku dhacay oon arkaynay ilaa 12 maalmood oo maanta ugu dambeysay xitaa waxaa la ururinhayaa oo hay-adda bishcas ay ururinaysaa magaalada duleedkeeda iyo waddooyinkii ilaa iyo intaa u dhaxaysa og ilaa laascaanood dadkiibaa daasanoo meydad marka dadkan hadda lasoo gelinhayo dhallinyarada la wado dagaalka maxay ka bedeli karaan
قاب كي واحد يجي كران وسوقي ما حد قبنا كران ضدنا ما حد قبنا كران باصلين أرتى دجال سمر الله بعد لا قبنا دونا دجال أرتى برك لا قاضي مسهل إنه دجالكو علوسي هاي إنه وقت دولة الصومالي هذا مدو دور بلاد إلا ده دجال قاضي أنا سيجور جورنيس وسيجور جورنيس دجال مسهل إنه حالته كتر إسال مصبيح دجال ولا مفلان أح يارين كذي ساكون عدي رئيس قاتم من هيرك إيجارين ووجدنا حالي عد مذو حشري هل كان كإس سي كجرت إنه قبل أوضي إن محل جبر الصوماليات وأقول له رئيس سي إن جاري لجيرسي أو لقط لقي جبي كدي باللقط وجود بنت لجوي هبين كجبر ناس لقط لقي جبي أنا جوهي أدي وجود بيسود هاي وسيح ويبي وسيح ويبي مركو حير إذا ما ذا هل كاسن قصوا بلاون يرجع هذا بوه الله قصوا حي إلا حدا نقول وين كجرا ويرا هل كان كي هل كان كنا مرمان مركا واحد ريم كرتا إس سي ماشي قصوا تجن دقح تور ما لقى بلعبي حدا نجنتالي مدافع مريس وواحد ريم كرتا نوح تاني يو فيصل على راب شلا ويس ستين أيجو سكودي أنا أوجن تدافن لكن جوميس أذان الدقان لغو بلعب مركا إن متجرتو سبب لغو أغاق قرا هل كاسي إذا ما إفنتري أو فرا بدن وواردي لغو سوق هذه مصبيح ووكهني مركا إفنتري جاس فرا بدن وحكينا إذا ما إنه فرحان إذا ما ذو جديد كدقال كإنه وطن مركا دقال قليا أنا سكوت قل صون هذا وبحالها إن صف بلار كود دقال من عيال روا لكن إذا ما حد بيو جرياش صار كعرر هيو أكاد هذا هيو حب لغو سوق حي هدو مركا عيدا كلا أنت اللي جهر جي حبضة أي نكي مصاحب كذا يا لأي أركان بحشون عايز في عن سكوت عرض من حد ما لا يكرت ما يتكلم يدونا دو إس دي بيا أنا درا ما إس سي سكوت دي بيا حالة دو مركا أتكات هذا إذا ما ذهور إس سي سكوت دي بيا أنت اللي حري ما هني إذا ما كلو حجر بحصدي أو حدودها جوي سيد إثيوبيا كي أو بحصدي أو ودم لا استهرب سي هذا ما نقصه لا بكرة سومالي مرة إحنا وحنا الشيء الدولتين كصومالي المجلة جبتيها إني قايب كمد على وقعة ترك سركيلة وبحصدة وطلع الجديد إنه العجوة وطا وراني بصبر لوجو وطنك كم حن لكن سي ديجان كصومالي ده ساقط سيل الشيء أسوق عنقلي موسي بيحوي عليا نسبته حرير لكن الحياة مركي إذا ما يكجو استان أما ضد اللي تهم يو جو استان نكاي سومالا أن والله ساقطة الدولتين كلاسوا عليها kuwa nasido kala waa ayaga dulay waxa u celiyeen maamulka musabbiix kuwaas way xiran yihiin wax rajaam laha marka arinta meesha taala waxay tahay musabbiix aan 8 bilood oo dad masakiina oo duqeyn iyo madaafiic ku garaacay kidib ma qaban kara inuu mar labaad goojacdo iyo la saacad ku soo laabto ama ya jawaabtaas ma sahlano waxay leeyihiin ciidamada maanta waxay kula dardarmeen waa in aad guul keentaan sida nuxtaan ugu jigiska muqatay ama hadalkiisiga muqatay wuxuu dhahay waa in aad guul keentaan dad kana aad ka farxisan farxad aad noqontaan aad buu dhirigelinay ayagana saacabay tumahayeen inkastoo laga yaabo haddii wax falayna waruhayn ma ciidamadu haddii waa sax in ciidana marka la hoggaaminayo horta caafi aan talyaasha inay wax hoggaamiyaan talyaashii guutada tobnaad 12aad in maad cabaash guutada tobnaad oo ma qayahay kii 12aad uu xiray yahay guutadii maxaa laha 13aad uu xiray talyaada siyaasato in faisal cadbota siyaasato marka waxay u baahan yihiin talyaal unug oo gooni ah in loo sameeyo ama urur marka waa arag dawladda Soomaaliya markay dagaalamayso talyaasha grup grup lixilaatana todobaatana isdil xasaas wax loo kala socodsiya talyaasha way dhax socdaan oo Soomaaliya markay aragto way dagaalamayaan shabab kala dagaalamay talyaasha dhax socdo laakiin meeshan talyaasha dhax socdo ma lahan goojac cadaalad iska gali jiray qaad kale isaga cun jiray madaficda la tuur jiray markay marqaanka gaara dhowr iyo toban madaficda la tuur jiray dagaal weyn oo hadda ma is ka dhici jiray ma jiro marka xaaladaas oo kale to ma suurageliso dagaalka hadda uu soo qaaday musabbiixin ki hor uu ka duwan yahay isii xogeystay gurmadii heshay ciidamo cusub heshay oo isku tashatay dhaqaale soo gaaray ee Cabdisaaq Qaliif wuxuu ku sugan yahay Muqdisho dhaqaalihii budgetka isii qaatay lagu talagalay soo xareenaya garaad jaamac wuxuu ku sugan yahay Addis Ababa dhaqaale uu keenaya ciidamada moraalkoodu dhisan yahay gooni meeshaas hadii aan su'aal ka weydiyo ee Cabdirasaaq Khalif waxa leedahay dawladda federaalka ayuu u doonay oo wax ka soo qaadaya garaadkiina ugu tagay oo asagana Addis Ababa asagana hadda ayuu ku muuqan yahay asagana sidoo kale madaxweynaha la doortay maxuu qabanayaa madaxweynaha la doortay ee wuxuu leeyahay hoola u taal madaxweynaha madaxweyne Firdhiye ee shaqo badan u taalo magaalada ee dib u xoreynteedu waa la xoreeyay ee qashinka in laga saaro magaalada hubka laga bixiyo dadka shacabka la ogaado waxyaabaha magaalada ka jira waa inuu ogaadaa marka asagoo la taliyaal iyo dad dhaqaaq sameeyo ayuu leeyahay garaadka iyo waa isku xiriirin Cabdisaaq Qaliif in waa ragga mustaqbalka hoggaamin doona Cabdisaaq Qaliif ama madaxweynaha mustaqbalka dambe hadduu Ilaahay raado sida la qorsheenayo marka arintaas waxay keenaysaa in maxalli raada dhibaato ee sanmays ka dhicin oo isfaham buuxa wax lagu qabto isii qaato man dad isgarabsaday oo dal iyo dibadba isgarabsaday ay noqdeen oo arkayna Mareykanka ilaa Yurub ilaa Afrika sida ay dadka u soo dhaweynayeen halganka isii oo galeen oo weliba dadka Soomaaliyeed oo kala harin inay taageerayeen dadka calanka Soomaaliyeed wado ayaa mar walba taageerada leh qofka calanka Soomaaliyeed daayna taageero mehelayo marka muuse saas ku fashilan yahay waxaan arki doonaa muuse biixii oo ka tanaasula dagaalka oo hadda rabo inuu la galo maxalli is si qaato kadib markuu fashil labaad la kulmo asaga iska joojin doona haddii la raad ee waad mahsantahay gooniyo ee dhinacaay hadii aanu la xanno ee maamulka SLM ilaa gudihiisa yaan hadda ka hadlayna ku dhex jirnaay jabhadii awal
أوفرين وهجابين هي حقاي كل بعدي ما مهي مهشيس بيقاتين بس أنا ولي دقال كذي كجرين جبهة أوفرين ولي وحكو سوقيه المشي ذي وحنا شجعان إن دقال قلي دونان إنه حاسو عتوان مان وعد رح معير الله دري إنه رد حاديو إن جبهة بورت صار إنه أسود الجي أرد أس لقومي قوليسن جبهة نقول حكو عد كسنة يعني مصبي حين الأمين كر دورشين إنه سنقبنا إنه يحين دبضان أو ديجي عبا وأدت كرئيس السي بربري أو جرحجس كبربري حتى أو أو محل أو دون دلالة مرة بعد إنه واحد بربري مركا بحال إنه مص أنا قوم أمين كرنا إن قرشيه سنة aminayne nadaaya oo faraha naga qaada inta aan anagu aan ka gaareen ama musabbiix aan ka soo qabaneen ama dal ka saareen doorasho xor iyo xalaal aan ka qabaneen marka jabhadaasi weli lagu ma guuleysan sidooda ay u soo taagan tahay isqabqabsiga iyo muranka ka dhex jirayna in gudaha maxalle Soomaaliya oo socda waxaan u maleynaa in hadda xaalad halis ay markaas meesh ka iman doonto gooni wararba waxay sheegayaan in offeren lagu baaqay ee beeshiisa waliba ee maamulka amarka imaaday inuu wadanka iskaga baxo sida uu dhaqsiya badan oo iskaga dhoofo ee transportki uu ku bixilahaana waa loo diyaariyay ee ciidankan kale uu watana inay isku